ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa weli ku jira howlgal ka dhan ah dab lagu hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo xalay gudaha u galay hotel Laxayaad oo ku yaalla aagga lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaana la maqlayaa rasaas goos-goos ah iyo bambooyinka nooca gacanta laga tuuro, kuwaas oo jugtooda weli ay laga maqlayo gudaha hotelkan ku yaalla magaalada Muqdisho. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in rasaasta goos-gooska ah ee ka dhacaysa gudaha hoteelka ay tahay mid u dhaxaysa ciidanka ammaanka oo ku hawlan sidii ay u soo afjiri lahaayeen raggan hubaysan iyo sidoo kale xubnaha Al-Shabaab oo weli dagaalamaya. Waxay sidoo kale hay-adaha ammaanka ay sheegeen in la toogtay qaar ka mid ah raggaasi, inkastoo weli ay jiraan warar kala duwan oo ku aadan tirada ragga weli dagaalamaya ee kasoo horjeeda ciidanka ammaanka Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka qaarkood waxay xaqiijinayaan in laba ruux weli ay nooshahay islamarkaana ay la dagaalamayaan ciidanka dowladda, halka qaar kale mid ah saraakiishuna ay ku sheegayaan in hal ruux uu ka dagaalamayo gudaha hoteelka islamarkaana uu adeegsanayo bambooyin iyo rasaas ka dhacaysa qoryaha danadooriga u dhaca mid ka mid a. Ciidamada ammaanku se waxay xaqiijiyeen in qayb ahaan lasoo afjiray inta badan raggii dagaalamayay ee gudaha u galay hoteelka. Waxaa sidoo kale hay-adaha ammaanku aynan si rasmi ah u xaqiijin tirada dagaalyahanada Al-Shabaab ee gudaha u galay hotel Xayaad ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale hay-adaha ammaanku ma xaqiijinin in dad shacab ah ay ku jiraan gudaha hoteelka oo aan ahayn kooxda dagaalamaysa. Arrin dhacday CBA Muqdisho.